محوغة تيدا مدحوينها ودن كتبوتي قيل لدريرتا دبلوماسيادية دي وكلا جيرو جريتان كسومالي لان ويلاها غلف سنة وكدو رايها شيسكي إتوبيا يو سومالي لان يا مدحوين بيحي مصومالي يا يو غربك كساريا صوبان دي قدا ويتيكي سلبتا ايا كدن بيسي متصدح بلادا او وكا مصناعي سفكرت كان جيس كحيسا دا كدني ورمحين تيهنن ايا ينكو فرقين انا لبق وضبو كدن بيادة دا لدا هي دريرتا كدن كاسومالي لان يو كجيرو اسماعيل عمرقين ويرو كدوري مدحوينها سومالي لان موسبيح عبدي مدحوينها ودن كجبوتي ايا هذا الحين وين دليي يضو اي دادك سومالي لو سوين وفرقيين سببها دبادة كياني ويتشي قدبتا اهي مدحوينها ودن كجبوتي اسماعيل عمر قيلي ايا وحا وصدح ذا بلودي ودن بيسي اهشيس كيتوبيا يو سومالي لان وهذا الحين تكيس كدلي waxuu ciyaaray istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo kala duwan kaasi oo dhinacyo badan isku tusaayo isagoo Soomaaliya u muujinayay iyo madaxweynaha waddankaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu la jiro oo ilaalinaya waxa midnimada loogu magacdaray ee laga aaminsan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi halka uu dhinaca kale iska tusaayay raisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed sidoo kalena aanu marnaba u muujinayn inuu danihiisa siyaasadeed iyo damacyada uu kale yahay geeska ka hor imanayo ما داما او دولادة ايتوبيا اي سيسو ودن كان قويس كاقعان تاو وقود جراه بيها اي اللايد كاوان اي كامار مكاري مدحوين اي لي او صدح دن وتي عيارة اي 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 او قطن باين تي دبلوماسية دا اي سياسة دو اي سلروغي اسو او صدح دا بلو دا اي سفكارت كوچرو آن سماينين وحتى اللابا اها او موچن ايسا اسماعيل عمر قال انه هشيس كان تاجيرسان يحي امسي كسو هورجيد marka laga reebo talaabooyin iyo dadaallo hoose oo diblomaasiyadeed oo la waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud balse qorshihiisa rasmiga ah ma aha inuu aragtida iyo damaca laga aaminsan yahay magaalada Muqdisho taageero oo uu cod iyo cudud baa u muujiyay hase yeeshee waxa uu ilaashanayay danihiisa siyaasadeed ee uu geeska kale yahay qodobka koobaad ee dirirta ka dambeeya ayaa ah qoyskiisa oo wadankani gacanta ugu jiro muddo dheer inuu ilaaliyo dhaqaalihiisa oo ku tiirsan dawladda Itoobiya wax kala soo degitaankeeda iyo ganacsiga ay isweydaarsadeen taasi oo uu arkay Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya hadii uu tamar galo inay dhaqaale badan ku lumin karaan maadaama oo dawladda Itoobiya ay wareegayso marsada birbire ee marbiyoodka muhiimka ah ku taala sida oo kale na fariisinkan military ee biyaha badda casii kulaalaya hadii uu suurto galo ay 400 milyan oo dhaqaalahooda wataa u janjeersanayaan dhinaca Soomaaliland taasina ay halis dhaqaale ku tahay maamulka qoyska gacantisa ku jira ee ka dhisan waddanka Djibouti qodobka kale ee halista ku ahaa qoyskan ee ay ila iyo hadda ka soo horjeedaan keenayna dibadda wajiga dhabta ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Soomaaliland oo aqoonsi caalami ka hesha caalamka ayuu u arkaa inaanay sii jirin Djibouti waxyeelo weyn oo dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedna ay ku noqonayso waddankiisa oo caalamka oo dhami uu jajarsanayo dhinaca Soomaaliland maadaama uu bedahan uu ka weyn yahay gobol ka mid ah Soomaaliland waddankan qoyska gacantisa ku jira ee Djibouti sidoo kale intiisa badani ay ku taalo dhul xeeb ah oo noloshiisu ay adag tahay xilliyada kulaylaha madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ujeedkiisu uu yahay Soomaaliya iyo Soomaaliland inay maamulaan laba qof oo isaga ka amar qaata si aanay hanaqaad u samayn Hargeysa iyo Muqdisho oo ay u hoos joogaan Djibouti ujeedka dhabta ah ee Geelle ee gadaal ka soo baxay ayaana aan ugu danaynayn Soomaaliya iyo Soomaaliland midna kuna taageersanayn aragtida midnimada ee laga aaminsan yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo oo kale aragtida madaxbanaanida ee laga aaminsan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland balse madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dantiisa ka dhex arkaa marba dhinac inuu garab ka saaro haatan si waraysiga uu siiyay warbaahinta laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa dibadda keenay wajigiisa dhabta taasi oo ay kaga aamin ka baxayaan madaxda Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliland